ku soo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusub kaa subscribe saarka mobaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiis ah qodobo xasaasi inoo soo socda fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo daqiiqadihii u dambeeyey ka baaqday munaasabad shalay lagu marti qaaday oo ka dhacaysay tiyaatarka qaranka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa shalay daqiiqadihii ugu dambeeyey ka baaqday ka qaybgalka munaasabad lagu mahad celinayay dadkii ka soo shaqeeyey manhajka waxbarashada soomaaliya taas oo ka dhacday tiyaatarka qaranka ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha soomaaliya ayaa habeen hore ilaa shalay subaxii lagu daadiyay xaafadaha ka agdhow tiyaatarka qaranka waxayna shalay aroortii xireen inta ugu badan waddooyinka magaalada muqdisho hase ahaatee waxaa munaasabadaasi ka baaqsaday madaxweyne farmaajo cabsi awgeed munaasabadaasi ayaa waxaa madaxweynaha beddelkiisa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar kaasi oo ku weeraray mar kale xubnaha mucaaradka ahi ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta ugu baaqday munaasabadani waana wax mararka qaar dhaca in madaxweynaha xilli dambe uu ka baaqdo munaasabad qaarkood sabab amni darro islamarkaasina munaasabadda ay muhiim u tahay qaranka dhinaca kale baraha bulshada ayaa lagu baahiyey caruur sakiiro ahay oo ciidanka madaxtooyada u diideen iskuullada ku dhowdhow tiyaatarka iyo muuqaallo laga soo duubay arday si rafaad leh lagu geeyey munaasabadda si madaxweynaha uu ula hadlo inkasta oo aysan caddayn haddana dadka qaar ayaa aaminsan in suuragal ay tahay in madaxweynaha dhibsaday qoraalladii sawiradii iyo muuqaalladii lagu baahiyey baraha bulshada ee ardaydii dhibaatada la kulantay intii ay socotay qabanqaabada xafladii uu ka qaybgeli lahaa iyo kuwii waddooyinka laga xiray ee dib loogu celiyey iskuulladii ay u soo kalaheen fila soomaaliya weli maysan faahfaahin baaqashada madaxweynaha ee munaasabaddaasi si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in amni darro awgeed oo halkaas ugu baaqday halka loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka islamarkaasina madaxweyne farmaajo cabsi awgeed oo halkaas ugu baaqday munaasabadda dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo magacaabay xubno guddi doorasho hor leh ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen Roble ayaa xalay magacaabay xubnaha maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka ee beelaha banaadiriga xubnaha uu xalay magacaabay ayaa ka kooban 11 qof waxaana loo xil saaray inay qabtaan doorashada xildhibaanada beelaha banaadiriga ahi oo imaanaya taas oo ka dhacaysa magaalada muqdisho laba qodob ayaa lagu tilmaamay waajibaadka guddigan iyo shaqadiisa kuwaasi oo kale ah kow doorashada xildhibaanada banaadiriga waxaa lagu qabanayaa magaalada muqdisho waxaana maamulaya guddiga ku xusan waraaqaha laba guddiga ku xusan waraaqaha waxa uu maamulayaa keliya doorashada xildhibaanada banaadiriga qaybta lagu dooranayo magaalada muqdisho horey waxaa ra-iisul wasaare Roble lagu dhaliilay inuu soo magacaabay xubnaha guddiyadaas uga mid noqonaya Somaliland isaga oo aan cidna kala tashanin sidoo kale waxaa lagu eedeeyey guddiyada haatan magacaaban inay u badan yihiin ciidamada NISA iyo shaqaalaha dowladda dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle iyo safiirka Mareykanka oo ka wada hadlay arrimo muhiim ahi madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan dhinaca qadka telefoonka ahi waxa uu la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya ambaasador Donald Yamamoto safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa shaacisay in kulanka ay labada mas-uul uga wada hadleen arrimo muhiim ahi oo ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta ammaanka iyo doorashooyinka federaalka ee nagu soo food leh iyo sidii si wadajir ku wada shaqeyn lahaayeen sanadaha soo socdo waa kulankii ugu horreeyey uu madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle uu la yeesho xubno ka tirsan beesha caalamka ee qadka telefoonka ahi tan iyo markii loo doortay madaxtinimada Hirshabeelle dhowaan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu xubnaha beesha caalamka ku eedeeyey inaysan gacan ka geysan arrimaha doorashooyinka iyo dhismaha Hirshabeelle xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo naqdiya hadal maanta kasoo yeeray guuleed islamarkaasina sidoo kale aad u garbaashay ra-iisul wasaare Roble xildhibaan mahad salaad waxa uu yidhi Roble maalin dhaweed wuxuu warbaahinta u sheegay musharaxiinta waxaa leeyahay hawalwelina aniga ayaa meesha idin jooga cid idin dhacaysaahi ma jirto maanta mahad guuleedna caruurtii dugsiyada hoose iyo dhexe wuxuu maanta u sheegay in ay qabanayaan doorasho wareega koowaad farmaajo ku soo baxayo sida doorashadii Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle hadalka Roble waxaa ka muuqda in doorashada soo socota xoog iyo boob lagu qaadan doono Mahdi Guuleedna wuxuu sheegay in doorashada soo socota uu farmaajo ku shuban doono haddaba waa loo joogaa haddii Roble iyo Mahdi Guuleed ay farmaajo dadka xoog ku dul saari karaan taas ayaa hanjabaad u muuqatay islamarkaasina dhegta dhiigga ayuu u daray isla Mahdi ayaan ku jirnaahay maanta khudbad dad badan la yaabeen islamarkaasina shaki gelisay ayuu jeediyay Mahdi Guuleed doorashada 2022-ka waxay la mid noqon doontaa kuwii Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed
taas oo macnaheedu tahay inuu farmaajo ku shuban doono ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in doorashada soo socota ee la filayo inay qabsoonto horraanta sanadka 2022 ay kooxdiisa ku soo bixi doonaan wareegga koobaad iyadoo uu san jirin wax madmadow ahay mar uu arday ugu qudbeynayay tiyaatarka qaranka Mahdi Guuleed wuxuu tusaale u soo qaatay doorashooyinkii ka qabsoomay maamul goboleedyada la sheego inay taabacsan yihiin dawladda dhexe ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee dawladda maqoonsatay wuxuuna aaminsan yahay in wixii halkaasi ka dhacay ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ee dalka qudbad uu arday laga soo aruuriyay iskuulada Muqdisho ugu jeediyay tiyaatarka qaranka waxaa ka mid ahaa in wixii ka dhacay saddex maamul goboleed ay filayaan inay dhacaan mar kale si horey loogu sii wado geedi socodka dalka sida uu hadalka u dhigay taas oo uu la jeedo Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka ayaa tusaale idinkugu filan dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed xilibanadii waa shireen tartan baa dhacay la isma lahayn sida ay wax u dhaceen ayay wax u dhacayaan isbeddel baa dhacay madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen wareegii koobaad ayuu aqlabiyad ku soo baxay mar labaad waxaa ogeyn Galmudug Qoorqoor wareegii koobaad ayuu aqlabiyad ku soo baxay mar saddexaad waxaan ogeyn Hirshabeelle Cali Guudlaabe wareegii koobaad ayuu ku soo baxay markaan waxaa xilligii wareega koobaad 2020-ka yaan loo dayman la'aanin ayuu yiri Mahdi Guuleed Qadar oo arday laga soo aruuriyay iskuulada Muqdisho ugu qudbeynaya tiyaatarka qaranka hamigeenu waa inaan wareega koobaad oo aan madmadow lahayn aan horey ugu sii wadnaa horey u socodka dalkan oo u baahan yahay ayuu sii raaciyay isla markaasina macnaheedu tahay in madaxweyne farmaajo oo wareega koobaadba ku guuleysto si kastaba hadalka Mahdi Guuleed ayaa ku soo aaday xilli musharaxiinta mucaaradka ay ba qaadaceen gudiyada doorashada oo ay dawladda magacowday waxaana la filayaa inay isugu yimaadaan Muqdisho isla markaasina ay ka arinsadaan sidii ay yeeli lahaayeen si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa bannaanka soo dhigay sir aad u xoogan isla markaasina ah in madaxweyne farmaajo uu doonayo sidii Hirshabeelle Galmudugii Koonfur Galbeed in uu ku shubto doorashada dalka ka dhacayso dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkii Itoobiya kula safatay xukuumadda Abi Axmed dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay xukuumadda uu hoggaamiyay Abi Axmed kula safan tahay dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega iyo xisbiga hoggaamiya ee TPLF qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi ayaa ugu horeyn lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay dalkaasi Itoobiya dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada ay u hayso midnimada Itoobiya waxayna ku baaqaysaa wadahadal si saaxiibtinimo leh loogu soo gabagabeeyo dagaalka gudaha dalka Itoobiya ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo baxay Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dawladda Itoobiya ee uu hoggaamiyay ra'iisul wasaare Abi Axmed ilaalinta nidaamka dastuurka ahi iyo ixtiraamka midnimada dhuleed ee Itoobiya ayuu intaasi ku daray qoraalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dal daris ahaan ay diyaar u tahay inay taageeradeedu ku biiriso soo gabagabeynta xaaladda amniga ee Itoobiya isla markaasina ay ku celinayso baaqida gobolka ee ku aadan in si degdeg ah hab nabadeed loogu xaliyo dagaalka Itoobiya dawladda federaalka Soomaaliya waxay qabtaa in hadda in ka badan sidii hore uu gobolkeena u baahan yahay inuu ku tabaruciisa isugu geeyo wadajirka laga leeyahay ujeeddada guud ee nabadda iyo amniga si kor loogu qaado fursadaha dalkeena ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya